kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Dowladda Eritrea oo bilihii u dambeysay ciidamo gaar ah u tababaraysay madaxweyne Farmaajo ayaa dufcadii ugu horreysay ciidankaasi oo tababarka soo qaatay waxaa lagu soo celin doonaa dalka Soomaaliya dabayaaqada bisha Maars ee sanadkani. Ciidankan oo uu doonayo Farmaajo inuu u adeegsado inuu ku cabriyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo siiyey tababaro kala duwan oo la xiriira sidii ay uga hortagi lahaayeen wax lagu sheegay mucaaradka gudaha islamarkaana lagu meelmarin lahaa qorshaha doorashada ee Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Safarkan oo aan si rasmi ah loo shaacinin ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ugu jawaabayo Farmaajo martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa laba isbuuc ka hor waxa uu safar aan la shaacinin ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kulamo kala duwan kula yeeshay hoggaanka dalkaasi. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysay loo arkayay inay haysato malafka arrimaha gobolka Geeska Afrika ee danaha Sacuudiga ee Imaaraadka ay kala yihiin. Sidoo kale, ilo wareedyo ka tirsan Filla Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha uu martiqaad ka helay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadli doonaa xiriirka labada dal, isbahaysiga ay wada dhisteen Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea, iyo arrimo kale oo gobolka ku saabsan. Booqashadan ayaa imaaneysa xilli xiisad ay ka dhex ogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo ay aad isugu dhow yihiin Filla Soomaaliya, mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tan u saameyn doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28-kii Novembar sanadkii 2018 waxa ay ku eedeysay Qatar in dalkeeda ay ka wado kicin dadweyne, khaarijin, dhibaateyn dhaqaale iyo qarbudaad dhinac walba, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldareysatay inay Suudaan u adeegsato masrax ay ka soo qaaday ficilada argagixisada oo ka dhanka Eritrea. Naflacaarinimada Qatar sare ayay u sii kacday ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi been abuurka, waxayna sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan ugu warhayso. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa galabta kulankii koowaad ee safarkiisa la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yamane Meskel. Yamane Meskel ayaa sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay wada hadallo qoto dheer ka yeesheen horumarka xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta ugu jirta labada dal. Waxa uu xusay in labada madaxweyne ay sidoo kale muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey fulinta heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxa ay isku raaceen inay sare u qaadaan dadaalka wadajirka ah ee lagu adkeynayo wada shaqaynta saddexda dal iyo isdhexgalka gobolka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Eritrea Yamane Meskel. Meskel ayaa sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale xuseen horumarka wanaagsan ay Soomaaliya samaysay, ayna hoosta ka xariiqeen go'aan dadaal dheeri ah lagu gelinayo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha muhiimka ah, gaar ahaan qaybaha amniga iyo difaaca iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha, ayna labada dal dadaal isku mid ah gelin doonaan arrintaasi. Sida uu sheegay Meskel, Farmaajo iyo Afwerki ayaa ugu baaqay dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay taageero muhiim ah siiyaan si ay u xoojiso hay-adaha dowliga iyo awoodda qaranka uu leeyahay fulinta waxyaabaha muhiimka u ah Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Asmara ku sugnaan doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa inuu wada hadallo kale oo dheeri ah la yeesho mudane Isaias Afwerki. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Fahad Yaasiin ayaa 3 isbuuc ka hor kulamo si gooni gooni ah ula qaatay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho. Waxa uu ka codsaday in ay dardar geliyaan dacaayadaha lagu amaanaya hay-adda NISA iyo hoggaankiisa. Shabakadda Sirta Media uma suurtagelin inay hesho cadadka lacagta la siiyo saxaafadda, laakiin sida aad ka dareemaysid, qaar ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa 2 isbuuc ee u dambeeyey waxa ay soo saarayeen warbixino iyo barnaamijyo lagu amaanayo hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin. Ma ahan markii ugu horreysay ee Fahad Yaasiin uu iibsado qaar ka mid ah saxaafadda Muqdisho. Qaar ka mid ah saxaafadda ayuu siiyaa lacaga joogta, kuwaas oo aan marnaba soo qori karin warbixino si xaqiiqda ku jirta uga hadlaya burburka ku yimid hay-adda NISA iyo sida Fahad Yaasiin ugu tagrifalay awoodda NISA. Shabakada Sirta Media ayaa ku daba jirta inay soo ogaato warbaahinta lacagta joogtada uu siiyo Fahad Yaasiin, cadada lacagta uu siiyo, meesha loo mariyo lacagtaasi, iyo warbixinada xaqiiqda ka fog oo ay soo tabiyaan warbaahintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan lagu heshiinayo ugu yeeri madaxda dowladda iyo madax goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac. Dani ayaa sheegay in xalka siyaasadeed ee dalka ee xilligan uu arko in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan madal ay ku wada hadlaan. Waxa uu sheegay Dani in mar walba xalku uu yahay wada hadal, isla markaana dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u tahay inay u dhigto gogol ay ku wada hadlaan. Puntland waxa ay markasta cadeynaysaa in wada hadalka ay wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawiro lagu wada galo balse ay noqdaan kuwa looga hadla arrimo dhowr ah, ayuu yiri madaxweyne Dani. Dani ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka tashadaan heshiisna ka gaaraan arrimaha amniga, dastuurka, qaybsiga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga, kuwaas oo ah waxyaabaha inta badan la isku khilaafo. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay
سند قوردي كسو وريغتي مركي لو دورتي حلك مدحوينها مدحوينياشا بونتلا جوبلا إيا قلمدو أيان وحيري رالا لهين دولة دحي مدبلوين إيا سندا وحانا تاسيه عقبتكو نقطي قار كمي دا قرشياشي قارنكا دانكا كالي وارر ليراد عيا كسو بحيا دبلي هو يسان او قدومي واحد كتر سندق مده هلوا اي قول كبنادر كودي لحلقاسي قدومي واحد كالا توكتي او اهد قفها وينا ايا وحا لغو مغا عاوي جيري نسرع علي جيسود وحانا قوبتي اساق بحسد دبلي دي كدن بيس دل كيدا او كو هو يسنا بستولدو هوين ايدا لدلي او اهد قف اهد لوغا قرن اي ديگانكا ايا لشيغا ان اهد هوي هيستا إلا اي لح عرورا دادك ديگانكا ايا شيغا ان مركي او دعي دل كدي بي حلقاسي قارين ciidamada amniga oo halkaasi baaritaan ka sameeyay balse aan ku guuleysanin inay soo qabtaan kuwii dilkaasi geystay Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay dilalka loo geystay masuuliyiinta dawladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanay dilalka iyo qaraxyada iyadoo ay xusid mudan tahay in jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ay dawladda farmaajo ku xiratay dhagxaan waaweyn dhanka kale odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa durba bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dawlad goboleedka Galmudug sida ay sheegayaan warbixinaha halkaasi laga helayo arintan ayaa imaanaysa xilli odayaasha shalay loogu soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xilliwaanada odayaasha dhaqanka beelaha deegaanka Galmudug waxaa loogu baaqay inay soo xulaan xilliwaana aqoon leh waxaana loo sameeyay balanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono saddexda beelood ee la yimaada tirada ugu badan ee xilliwaanada aqoonta leh balanqaadka waxaa sameeyay sida la sheegay gudoomiyaha gudiga farsamada ee maamulka sameynta Galmudug kaasoo door muhiim ah ka qaadanaya hawsha socota odayaasha dhaqanka waxaa laga sugayaa inay soo xulaan xilliwaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug iyagoo tirada ku darsanaya xilliwaanadii Ahlu Sunna ee goor hore la meelmariyay waxaana la wada ogyahay in lagu saleyn doono habka awood qaybsiga beelaha halkaas dega arintani waxay ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaas dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan sidoo kalena ay gaalkacyo ka jirto xiisad ka soo horjeeda arrimahaasi madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa ku amray Xasan Cali Qeyre in uu hakad geliyo howlaha doorashada Galmudug muddo 3-7 cisha isagana uu degdeg ku soo galay magaalada Muqdisho Xasan Cali Qeyre oo ka jawaabaya amarka madaxweyne farmaajo ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho dhanka kale qoraal aan micno badan xambaarsiisneen oo ay soo saareen gudiga doorashada Galmudug ayaa lagu sheegay in shaqada Galmudug meel fiican ay marayso qoraalka ay soo saareen gudiga doorashada Galmudug ayaa ahaa mid qiiq isku qaris ah oo Xasan Cali Qeyre ku doonaya inuu ku qanciyo saaxiibadiisa taasoo ah in shaqadii sidii loogu talagalay uu socoto inkastoo lagu amray inuu hakad geliyo hawsha uu ka wada Galmudug su'aasha isweydiintu u baahan ayaa waxay tahay waa maxay sababta qoraalka noocan ah loo soo saaray laguna sheegayo in doorashada Galmudug sidii loogu talagalay ay ku socoto hadiiba wax kasta meel fiican ay marayaan Qeyre ayaa doonaya in uu dadka reer Galmudug si mashquuliyo isagoo been aan jirin doonaya inuu ka iibiyo inta uu kala kulmayo farmaajo guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socotay shabakadda Sirta Media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media. Thank you.